Waxa maanta magaalada Hargeysa markii ugu horeysay lagu qabtay shir ay isugu yimaadeen shirkadaha ka shaqeeya isgaarsiinta casriga ah oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Soomaaliland, uuna ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland isla markaana uu munaasabadani xadhigga ka jaray. Waxaa si weyn uga dhex muuqday munaasabadani shirkadda Sam Cable oo bulshada Soomaaliland ka qabtirtay xagga adeega internetka, waxaana madashani hadalla ka jeediyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Sam Cable isagoo ka warbixiyey adeegyada ay shirkadani qabato. Waxaanu yidhi in wadanka ay ka qayb qaadato hormarkiisa iyo la tartanka dunida runtii waxa tusaale ugu filan tacabka badan iyo aduunka badan inaynu gelinay inaanu xarig fibro optiga soo dhigno inta u badan Soomaalilandna goboladeeda oo hadda ka shaqaynaya. Waxaan runtii doonayaa oo kale inaan taabto shirkadda Soomaaliland waxa weeyaan shaqaalo badan oo shaqaalo abuura oo dhinac walba leh oo dhalinyarta soo kacaysa ICT-ga maanta aynu ka hadalna aqoonta u leh ayay gobol kasta, degmo kasta iyo meel kasta ay tagtaba ka hawlgelisaa. Oo runtii aanu jeclahay inaanu dowladda iyo dad kale kaga qayb qaadano inaanu ka faa'idaysano dhalinyartii soo kacay dhiirigelinno hadday aqoon tahay, hadday maaragtay shaqaalaysii tahay iyo hadday horumarka kale ee tiknoolojiyada wadamada kale ee haystaan ay ugu horreeya marka. Kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Sayliici uu dhageystay warbixintii shirkadda Sam Cable iyo adeegyada ay u qabato bulshada, ayuu madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland soo kormeeray goobta ay shirkaddani ka deganeyd madashan, isagoo mar kale warbixin ka dhageystay mid ka mid a shaqaalaha shirkadda Sam Cable. Waxaanu yidhi carwada ICT-ga Soomaaliland conference-kan waxaan ugu tala galnay oona qayb muhiima ka nahay annagoo ah shirkadaha responsor gareeyay amaba maalgelinteeda qaybta ka ahaa ee wasaaradda kala shaqaynayay. Qaybtan waa qaybtii carwada ee adeegyadan lagu soo bandhigayay. Adeegyadan ku soo bandhigayna waxaa ka mid ah internetkeega xawaaraha badan ee fiber optiga, kii guryaha hadday noqoto fiberkii ganacsiga, iyo sidoo kale wirelesska shirkadda soo iyo myfiga. Gaar ahaan carwadan waxaan si gaar ah ugu soo bandhigaynaa carwadani myfiga oon u jebinay shacabka. Waa unlimited weeyaan dhaatadiisu kaama go-ayo, bishiina waxaad ku shubanaysaayo keliya $15 oo keliya. Waxaan odhan karaa magaalada Hargeysa qayb ka mid a $15 haddaad u qaybisid bisha sodonka cishaan marnaba kaa go-ayn. Koobka shaaca ah meelaha lagu iibiyo internetka shirkadda soo baa ka jaban oo wuxuu noqonayaa in ka yar $4,000 ayuu noqonayaa internetkayga beeradhay. Myfigaygaan ugu talagalnay carwada inaanu kaga qayb qaadano oo shacabka ku siino qiimihii ugu jabnaa ee internet lagu iibiyo. Dhaatadiisu ma go-ayso, fiberkii guryaha isaguna qayb ka ah, iyo kii ganacsiga. Dhanka kale markaan eego ICT-ga amaba tiknoolojiyadda, waxaana shirkadaha hogaaminaya Axmed Daahir Nuux, nasabka Star TV, Hargeysa.